الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين ودرسي أفري اللباتنات هي كتاب كأني مفتاح دار السعادة للإمام ابن القيم رحمه الله وحشيخ كهذا الأيام الاتباع الحقيقي يعني دينتا وحيابها لغرة ومغوة ناكسن ووحلي ذو إخلاص هي اتباع إلهي درتنا وحبرته إناد أغضينيس النبي الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم لا يكون الرجل من أتباعه صلى الله عليه وآله وسلم حقا علي ابن القيم قفكم من نقنايو قفل أرنكر رسولك أيور راعي سربأه حتى يدعو إلى ما دعا إليه وحي الرسولك وددك ويري إلى أسوون أغير يعني حقي يدينتي وددك ويري إلى أسوون أغيره lama oran karo qofkaasi waa qof raacay rasuulka sallallahu alayhi wasallam wadadiisii saxda ahayd raacay lama dhihi karo falqalbu alghaafilu wuxuu kaluu sheekhu ka hadlay qalbiga ghaafilka oo halmaansan waa ma'wa shaytaan sidiisaba qalbigu haddii uu ghafla ay ku dhacdo halmaan hadday ku dhacdo oo maaragtay dikri ilaahi uu halmaansan yahay qofkaasi waxaa la odhan karaa waa qalbigiisa wuxuu noqday ma'wa waxaa weeye hooy iyo guri shaydaanku uu dego weeyaan ayib maruu sheekhu ka hadlayay waxyaabaha naftu ay neceb tahay ayaa wuxuu lahaa wadaca allahu almasaa'iba walbalaaya walmixana raxmatan bayna cibaadih allah subxaanahu watacaala wuxuu u soo dejiyeyba musiibada iyo balaayooyinka iyo dhibaatooyinka xanuunka geeriyada dhibka waxa ku soo maraya maalin walba kaa nixinaya waaba raxmatun bayna cibaadi raxmad addoomaha dhexdooda oo alla wuxuu ku dhaafayaa khataayaahum dunuubtoodiibuu ku dhaafayaa fa hiya min acdami nicamihi calayhim waxayba ka mid tahay nicamta ilaahay dadka u galo kuwa ugu waaweyn wain karihata anfusum naftooduba ha nacde yani bini aadamku ma jecla musiibo ma jecla inaad maqasho ma jeclid jire ma jecled xageygee halkaa la ii qaado ayuu qofku ku waqtigiisa gelinaya laakiin ama naftaadu hadday rabto ha nacdo oo umuurtaada aad necba laakiin ogow inuu yahay shay ikhtiyaar ilaahay kuu dooray inuu yahay raxmad rabbi kuu soo dejiyey inuu yahay shay ilaahay dembigaagii uu ku dhaafayo rabbi subxaana tahay nicmo ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey dadka qaar baa markaad weydiiso aada u xanuunsan waxay ku ilaahay baa noo nimceeyey nimco ilaahay baan ku jirnaa marka xaqiiqatan waana sidaas weeyaan maruu ka hadlayay sheekhu kamaal alinsaan insaanka bini aadamka kaamilnimadiisa wuxuu yidhi laba shay wa kamaalu kulli insaanin inamaa yatimu bihaadayni nawcayn himma oo turaqiihi yacni himad sare oo qofka meel sare geynaysa oo qofka safaasi fi lumuuri umuurta xunxun ka qaadaysa iyo wa cilmun yubasiruhu wayahdiih cilmi waxna tusinaya hanuuninaya labadaas shay ayaa qofka maaragtay iyuu ku gaadhayaa insaanku kamaal iyo meel fiican buu ku gaadhaa waa himma caaliya oo meel sare qofka geysa iyo cilmi oo tusinaya oo hanuuninaya oo hidaayo siinaya oo waxa fiicanna dariiqa u ifinaya maruu ka hadlaya qalbiyada kuwa ugu khayr badan fa khayru lquluubi maa kaana waaciyan lilkhayri daabitan lahu buuri quluubta kuwa ugu khayr badani waa shayga khayrka weeleeya qalbiga khayrka weeleeya khayru lquluub quluubtii dhowrka arrimood loo qeybiyey kan qalbiga ugu khayr badani waa maa kaana waaciyan lilkhayri waa qalbiga khayrka weeleeya daabitan lahu xifdiya oo haya kaasaa waxaa la odhan karaa waa qalbi wanaagsan oo ilaahay subxana wataala ugu fiican weya markuu ka hadlayay nisyaanka ilaahay subxaanahu watacaala dad baa rabbi halmaama dadkaa halmaamay man nasiya rabbahu ansaahu daatah wa nafsah bal u fiirso qofkii rabbi halmaama allah subxaanahu watacaala isagana wuxuu halmaansiinayaa naftiisu halmaansiinayaa naftaadii ayuu ku halmaansiinayaa garan maayo xaqiiqada naftiisa ma garanayo masaaliixdiisana garan maayo maxaa jira isagaa alla halmaamay allana subxaanahu watacaala wuu halmaansiiyey darajatu sidiiqiin maruu ka hadlayay dadka sidiiqiinta darajadooda dad la siiyo
man talaba alcilma cilmiga qofka barta si uu ummadda ugu nooleeyo islaamka ugu nooleeyo fahuwa min asidiiqiina wa darajatuhu bacda darajati nubuwa. yacni qofka cilmiga u baranaya inuu cilmiga islaamka nooleeyo u baranaya darajadiisu waa darajatu sidiiqiin ayuu gaarayaa, waana darajadiisu waa bacda nubuwa, nabinimada tan ku xigta weye insha allahu tacaala. wabihada nakunu qad faragnaa, intaasaa waxaan uga baxnay kitaabkeenii miftaaxu daari sacaada, waana cajaladii ugu dambeysay iyo darsi ugu dambeeyey ayuu noqonaya insha allahu tacaala. wa ilaa intaan ku kulmi doono kitaab kale oo cusub biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. allah ayaan weydiisanaynaa inuu camalkeena ka dhigo khaalisan liwajhi lkariim, mid ilaahay loola qasto oo ilaahay wejigiisa iyo ikhlaas ilaahay loo sameeyo, ilaahayna uu naga badbaadiyo alriyaa